ويدوركني وعد ويدوركني وعد ويدوركني iyadoo lagu jiray maalintii 4-aad ee ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa taageerayaasha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidhe soo buuxdhaafiyeen fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Hargeysa kuwaas oo si weyn u muujiyay taageerada ay u hayaan musharaxiinta xisbiga u cidhe waxaana shacabka isu soo baxay kala soo qaybgalay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cidhe injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi waxaana wareynta halkaasii ka hadlay waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex waxaan doonayaa inaan mustaqbalka wax ka bedelo oo soo saarno ama aan dejinno shuruucdan ah bulshooyinka reer Soomaaliland guud ahaan waxaan markaa ka codsanayaa bulshooyinka reer Soomaaliland gaar ahaan bulshooyinka gobolka Maroodi Jeex anigoo astaantaydu tahay xeero inay igu codeeyaan oo codkay wada siiyaan dhammaan waxaan matalayaa bulshooyinka gobolka Maroodi Jeex astaanteen waa xeero iyo maalinta 30 May iyo muxuu ahaayay taageero mugliba ugu soo bandhigay ruuti walaalayaal waxaan ahay ku xigeenka xogayaha guud ee xisbiga uu cid waxaan ahay musharax u tartamay golaha wakiilada maanta halkan waayo badan oo ka hadli jiray waxaan ku matali jiray xisbiga waxaase maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada jumhuuriya Soomaaliland intaas kadib waxaa shacabka la hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ee gobolka Maroodi Jeex beerta xurriyaddu ay buuxsantay taageerayaashii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee murashaxiintu inay laami walba iyo kadi walba taagan yihiin xisbigu iyo murashaxiintu waxay muujiyeen cududoodii bay maanta muujiyeen waxaa leeyahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelku ceelaliya ayuu u yahay qaranka Soomaaliland ceelaliya ayuu u yahay maanta inaynu wixid ku bedelno xukuumadda maanta joogna diyaar ma u tihiin waxaan uu leeyahay xisbiga cadaaladda iyo daryeelku cududiisi wuu muujiyey labada xisbi ee kale way ka taageero badan yihiin dhammaan murashaxiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka qoryo kartibuu kusoo xunay waxaan leeyahay waan ugu awood sheegannay labada xisbi ee kale inuu keeno murashaxiin aqoon ah oo dalka wax ka bedeli kara oo dalka reform ku samayn kara waxaan leeyahay cudud baan u sheegnay labada xisbi ee kale ugu dambeyntii waxaa fagaaraha beerta xurriyadda magaalada Hargeysa shacabka kula hadlay gudoomiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka u cid ee injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo in distoolka la furo oo la abeego wixii naga xumaaday intii laa intar bilowna
محمد علي هذا تلفيشي كمدح بنان ستار مقالد هرقيسة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي اوردن $7 او كليا كدرسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاني